wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa maanta magaalada muqdisho ka furtay tababar ku saabsan tabinta wararka ku saabsan tacdiyada jinsiga ku salaysan kaas oo loo qabtay 50 wari oo ka howlgala warbaahinta kala duwan ee caasimadda agaasimaha waaxda qorsheynta siyaasadda wasaaradda haweenka faisal nuur faarax oo tababarka furaya sheegay in saxafiyiintani la bari doono sida ugu habboon oo ay ku tabin karaan warbixinada la xidhiira xadgudubyada ka dhanka jinsiga waxa uu sheegay inay muhiim tahay in bulshada soomaaliyeed loo tabiyo wararka la xidhiira xadgudubyada dalka ka dhacaya la xidhiira jinsiga iyadoo loo marayo waddooyin ku habboon oo ay tahay in loo tabiyo waxaan aada ugu faraxsanahay saakay in wariyaashii gobolka banaadir oo kala duwan hadday tahay idaacadaha iyo hadday tahay raadiyaasha iyo hadday tahay wargeysyada in mar kale kulan looga hadli doono ama lagu bari doono sidii wariyaha soomaaliyeed uu u soo tabiyo meelaha ay tacdiyada ka dhacaan ayaan ku faraxsanahay in mar kale lagu qabto barnaamijkan haddaad dib ugu laabanno wuxuu ku saabsan yahay sidii wariyaha u soo tabiyo meelaha tacdiyada ku dhacaan 2020-kii ayaa waxaan ku bilownay gobolkan banaadir markaan ku bilownay gobolka banaadir programkii waxaan u sii daadejinay gobollada soomaaliyeed isteedida ilaa 5-4 isteed waa marnay mar kale ayaa waxaa noqotay baahi ah waxaa soo ka soo baxay in mar labaad haddana la sameeyo haddana goboladii haddana ku soo celinay hadda waxaan ugu dambeyn maraynaa gobolkan banaadir oo maantay iyo britol u socon doono aada baa looga faa'iiday waa wariyihii soomaaliyeed oo aan garan jirin in gabadha tacadiga loo geystay ama dhibaatada loo geystay intuu wejigeeda soo qaato oo uu facebookyada iyo idaacadaha uu soo geliyo iyadoo hore loo dilay gabadha in dil labaad lagu sameeyo wariyahaas aada wuxuu u gartay inuu arrintaas ayada ah kan waantoobo oo qofka uusan isticmaalin wejigiisa muuqiisa magaciisa iyo meeshuu degan yahay intaba uu isticmaalin gabadhan gabar walaasha ay waaye waa gabar soomaaliyeed tacaddi iyo dhib baa loo geystay haddana mar labaad adaa gacantaada ku tooganaya islamarkaasna mana ogid inaad dilaysa gabadhii adiga waxaa rabtaa inaad shaqadaada maalinaha inaad gudatid oo riboorka unbaadirtid baa rabtaa mana ogid gabadha dhibaatada u imaanayso walaalayaalow arrintaas ayada ah waxaa waaye waa wariyaashii soomaaliyeed meel kasta ay joogeen gobollada puntland baa la tegey galmudug baa la tegey jubbaland la tegey south west baa la tegey hirshabeellaa la tegey intaba brograamkan waa maray brograamkan waxaa iska kaashanayay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha dowladda federaalka soomaaliyeed iyo hay-adda UNFPA oo taaba gelinaysay oo qarashaadka bixinaysay waxaan aada ugu faraxsanahay mar kale inaad saaka xilli hore soo xaadirteen diyaarna u tihiin inaad casharadaas qaataan idinkana waxaan iga rajaynayaa marka casharada qaataan wariyaashiina kale oo aan fursadan u helin inaad sii gaarsiisaan oo aad si ay u ogaadaan in wariyaha soomaaliyeed meelaha tacadigu ku dhaco in gabadha aanan wejigeeda iyo muuqeeda iyo magaceeda aan la isticmaali karin tababarkan oo laba maalmin ka socon doona muqdisho ayaa waxa uu yahay wejigii labaad waxaana sidan oo kale wasaaradda haweenkii horumarinta xuquuqda aadanaha ay ugu qabatay magaalooyin ay ka mid yihiin dhuusamareeb qardho baydhabo iyo garbahaare yaxye maxamuud maxamed shabelle t v muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta